kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinnimo Sabti ah, 7-da bisha 5-aad sanadku waa 2022. Duhur wanaagsan. Qodobada aan idin ku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa dhoofinta dhirta ee deegaanada Puntland? Wareysi ayaan idinka hayaa. Shacabka ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada madaxweynaha oo la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya 15-ka bishan. Waxaad kaloo maqli doontaan shacabka degmada Cabdwaaq oo digniin loo diray. Warbixin ayaan iyadana idinka hayaa. Barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaad kaloo maqli doontaan odayaasha deegaanka Diirshe oo ka cabanaya biyo la'aan iyo maamulka degmada oo ay ku eedeeyeen in uu deegaan gaara u qaybiyo booyadaha biyaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaa qaybka barnaamijku toos waxaa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo deeqaladana ayaa idin la socodsiinaya. Waxaad naga dhegaysanaysaan gudahaan xarumaha kala duwan ee radio Daljir ay ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna webka Daljir, abka Daljir Stream Life-ka ayaa si toosan uga dhagaysanaysaan u diyaar garoobaha barnaamijkaasi. Hagaag, intaanan guda gelin, sidii caadada ahayd waxaa ka soo hormari doona warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka. Faadima Degen oo istuudiyaha ugula suganaya soo jeedinaysa. Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan kula qaatay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Itoobiya. Kulankaasi ayaa waxaa looga wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga dhinaca warbaahinta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa waxa uu qoray in Soomaaliya xilligan ay aad ugu horeyso warbaahinta cusub ee social media-ha, iyadoo Itoobiya ay aad ugu xoogan tahay warbaahinta soo jireenka ah. Labada wasiir ayaa inta kulankooda uu socday isla soo hadal qaaday dhibaatooyinka iyo fidnada wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu baahiyo. Kulanka labada wasiir ayaa sidoo kale xoogga lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinaca warbaahinta. Musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha maxkamadda dastuuriga ah oo ah mid ka mid ah tirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Waxa uu sheegay in maxkamadda dastuuriga ah ay soo afjari doonto khilaafka soo jireenka ah ee inta badan ka dhex taagan madaxda Soomaalida. Waxa uu xusay in maxkamadda dastuuriga ah uu u dhisi doono si waafaqsan sharciga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Ukraine ayaa waxa ay soo badbaadisay 50 qof oo rayid ah oo ay suurto gashay in laga soo saaro magaalo ay ku go'doonsanaayeen. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay heshiiska dhexmaraya iyaga iyo Ruushka inuu shardi u yahay in marka hore ay ciidamada Ruushku ku noqdaan goobihii ay hore u joogeen. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlay xarunta cilmi baarista oo ku taala London ayaa waxa uu sheegay intaasi ay tahay waxa ugu yar ee waddankoodu uu aqbali karo. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idin kugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo deeqaladan. Deeqo. Mahadsanid Faadumo. Haatana qadaraadiga bulshada. Adoo xiiqsanaayo internet xawaare leh, wuxuu ka maalmo kugu yahay waadigan xasilayo xurto beeray oo degay. Goolis baa xanaaniyo xasil kugu filan oo ku xirmaysay internetkii ugu xawaare sareeyay. Isticmaalka xirmooyinka internetka Goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle. 25 senti waxay la mid tahay 300 MB. 10 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5 waxay la mid tahay 15 GB. Weekly ama todobaadle 25 senti waxay la mid tahay 200 MB. 10 senti waxay la mid tahay 500 MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5 waxay la mid tahay 12 GB. Hagaag, isku soo noqdo wanaagsan dhegaystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsanaa.
deegaanada Puntland dhowrkii cishe ugu dambeeyay waxa si aad loo hadalhayay dhir la sheegay in la dhoofiyay. Haddaba wasiir dawladda wasaaradda deegaanka Puntland Cabdirashiid Cali Geele ayaa daljir uga waramay waxa ay salka ku hayso dhoofinta dhirta ee muddooyinkii dambe aadka looga hadalhayay deegaanada Puntland. Aad baan idin salaamayaa iyo asxaabta kale ku jirta khadka. Waa la soconay baryahakan waxyaabaha lagu faafinayo baraabashida runtiina waa masiibo ay dadku siyaabo kala duwan u isticmaalayeen. Inta badana waxa weeyaan waxyaabaha qaybtooda waa ka jiraan, laakiin baraha bulshadu way sii faafiyeen oo macnaha waxyaabo badan oo ku jirin iyo meelo kale oo waxyaabo kale oo horey dhir hore wadamo kale loo isticmaalay iyo la soo geliyey. Marka waxaan isleeyahay aafadaasi waa aafo hadda lagu soo bilaabay, waad ogtihiin oo waddanka waagi hore waxaa la jirjiray dhuxusha oo waxaa laga dhigan jiray dhuxushu waa kutukaanku waxyaaba wax lagu karsado ay kamid yihiin, maadaama inagu lahayn waxyaabihii gaaska cunnada lagu karsan jiray. Marka waxaan isleenahay baryaha kan dambe aada iyo aad bay waxaan ugu soo bateen, laakiin waana laga sibabadiyo inagana waa ka sibabadnay hadday noqon lahayd dadkan dacaayadaha wada oo baraha bulshada soo dhigaya, iyo hadday tahay buunbuune la buunbuuniyey iyo qudheeda saxaafadda qudheeda oo baryaha kan waxaan arkayay rag badan oo saxafiyiina oo intay meelo tagaan intay dhirta hadda soo qaadaan lewaata dhirtii waa kan dhirtu waxay u baahan tahay aqoon. Waxaan malaynayaa rag badan oo aqoonyahana kula jira khadka, waxay noocyada la doonaya hadda waa la kala yaqaanaa. Marka xoogaa buunbuunin way jirtaa, laakiin waa masiibo runtii aad u weyn arrimahan haddii sii socdaan. Maxaad ula jeedaa wasiir buunbuunin? Macnaha dhirtii hadda waxaa jirtay dhirta hadda meesha Puntland kale kolley waxay kula jiraa nin jooga reer Puntland. Dhirtan waxay ahayd dhir ninku uu ka dhiganayay meel beer oo kale ah. Dhirta hadda la jaray beer bay ahayd, meel beer uu ka dhiganayay uu dhirtii jaray. Marka taa qudheeda jaritaasi waa khalad oo wasaaradaha u qaabilsan marka mudir dheer la sameeyo. Marka dhirtii ayay baraha bulshada soo geliyeen, waana jirtay runtii nin aanu qabanay hadda ka hor oo geefu wax ka ganacsada oo hadda noo xiran. Aan rabno sabtida insha allah wixii ka dambeeya intoos xikmada loo soo taago oo ah atooraha waxa kan ayaa dhahdaan soo kama haboona. Waa mahadsan tahay guddoomiyaha salaamaya. Waxaa jirta walaal waxaa jirta marka wax la qabanayo horta sideedaba guddoomiyaha anagu dee kolley waxaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada, waxa weeyaan hadda anagu odaga guddoomiyaha sheeganaya waxa weeyaan wasaaradda kama rajiskarisna sharci baan rabaa wixii lagu wada hadlo. Nooma soo gudbin oo ma hayno sharcigiisa. Kolley anigu intaan ogahay laba sano wax ku dhow anaa wasaaradda wasiirka ahaa. Marka haddii qof walba intuu meel istaago oo buug yar qorto oo yiraahdo sharci baan wixii anaa u haysto guddoomiyihii baan hay waa kan waxaweye waxaad horta legal in la maro oo sharciga horta wasaaraddu horta guddoomiyaha iyo golaha deegaanka hadday sharci ka yeesheen waa sax, waa loo dahay, laakiin waxay ahayd anagana inay markaan soo kaasiyeen saan iyaga u ictiraafin arrinkaasi. Guddoomiyaha waxaa isleeyahay xoogaa halkaas khalad baa ku jira kolley sharci yaqaankan waan dhegeysanayaa. Qodobka labaad buunbuurinta anugan waxa weeyaan dhirtan dhir meel beera loogu talagalay bay waynu kugu talagalay waad aragtin meediyaha waa la hadlay marka hore, markii dambena qoladii kale oo magaaladii waddanka oo guurayaba wadaadsay oo waxay leeyihin waxaani ma ahayn wax dhir la dhoofinayo. Puntland waa meelaha ugu crisiska badan markaan usoo noqdo waxaan saa u leeyahay waxaa la dilay 70 fagaare ah saa la socotaan hadda ka hor way jirtay oo ah iyagoo nool inta la qaqatay walagooda gowracay gaari lagu soo qoray la iibinayo. Raggii waa soo qabanay wasaaraddu sifican baan uga hawlgalay waa noo xirxiray inuu wax ku meeyo sharciga loo keenay. Marka wasaaraddu sidaas ayaa sharciga u horkeenay, laakiin markaan waxyaabo badan aragnay oo iska soo horjeeda qudhayadu kuma aana tegtegin. Hadda sabtida waxaan tiim baan badinayaa insha allah soo eega meesha sida wax u jiraan
ما هنا شغل لكن واحد للسواسي وحكرين أو بارتان بيحيا داد مركبة كده بدي عديد لتراد الثاني سنعيك واحد بلاد وخلق هذا بد كليسا أما قاعد عي هذه الحدا مركب وحس ليه هاي أرن كاني وحوا أرن بير ميرلوغ تلقى لي انكستو أي خلط حيب ويهي إلا هذا إذنك وسارد أهار ما جرتا دير بوتلان لغا جاري أو لدو فيي أو أدوكتهين ولا لوحا جرتا كيف قواحا وارون واجرتا وانا حينا ننكي حلو في غراب تري أطوري فيلم كتيلة يوما هنا وانا الحياة حبسي قولنا نوغو تري هاي سبتي دانا إن شاء الله تعالى محكمة دل سوى تاغيات إلهي ee baldigistay shufa faahfaahin dheeraad ay u baahan yihiin ee waxa ay shabakadan iyo waxa ay salka ku haysaa iyo wax iyo faa'iidada ay ku qabaan caalamiga xaaladda baan dhawayd baa website lay soo diray website kan kale waa wax jira caalamka jira dirtan oo beerudu gudu gaaday yahay kood wax wa tiyay waa ogtiin faa'iidooyinka badan ay leedahay dirtan waxa hadanka laga sameeyaa waxyaab badan baa laga sameeyaa geedkan hadaa laantiisa meel ku bidid uma baahan dhilig iyo oodiye ina jirta laantiisa yar ba soo qaalsa waa kelinka way marka faa'iidooyinka badan maadaama uu leeyahay jeedkiis wadamada kale uu ku soo dhamaaday hagaag kaasina waxa uu ahaa wasiir dawladda wasaaradda deegaanka Puntland barnaamijku waa xulashada daljir shacabka ku dhaqan magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada madaxweynaha oo la filayo 15ka bishan inay ka dhacdo Soomaaliya waxaan ku loolamaya siyaasiyiin kala duwan oo qaar kood xilal ka soo qabtay Soomaaliya hadaba warbixintan waxa magaalada Baran ka diyaariyay wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi 15ka bisha May waa maalinta kama dambeysta ee loo mideeyay inay ku dhacdo doorashada madaxweynenimada dalka hadaba shacabku sidee u arkaan inay ku dhici karto muddadaasi sideese u arkaan haday mar kale muddo dhaafto iyeyse la doonayaa inuu dalka hoggaamiyo 4 sano ee soo socota waa su'aal aan weydiinay shacabka magaalada Baran aragtidoodana waxa u dhignay sida tan walaal su'aasha ay weydiisay oo ah sidee u aragtaa doorashada xilliga loo astaayay 15ka May waxaan u arkaa in Ilaahay hadduu yiraahdo ay xilligeedii ku dhacayso si qurux badan bayna hadda ila maalmahan u socotay doorashadu haday tii baarlamaanka tahay aqalka sare iyo aqalka hooseba waa si fiican u hufan bay u socotay haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inay xilligeedii ku dhacdo saasanna Ilaahay ka baryayna haddii dib uga dhacdo xilliga loogu talagalay sidaas waa dimmalad hada dib uga dhacdana dimmalad hada si qorshihii waa dhameeyeen oo jadwalka wal soo dejiyay diidaa la hadaan jiray horta hada waa la dhameystiray barnaamijka laakiin hada dib uga dhacdana dimmalad waqti kale taa loo qabanayaa wax dhibaato ama leeyna waska waa si loo diyaar garo ma hadii loo diyaar garo insha Allah waska dhacaysa yaan yaa rajayn saaran ku soo baxay madaxweena ilaahay waxaan ku baryay mid khayr qaba ilaahay waxaan ku baryay inaan mid khayr qaba inoo ka soo saaro halka ummada isku wada oo cadaalad ka shaqeeyo oo dalka diinta ku xukuma oo dadka isu keena ummadan kale irdhowday oo 15 sano haddii burbur la si kale fogeeyay oo awal 12 sano dalku dhowr iyo 30 sano dalku burbursanaa waxaan u rajaynaynaa maanta Ilaahay ka baryaynaa inuu mid khayr qabo inuu ka soo saaro cid uu doono ma aha kii soo baxbaana waa la shaqeynayna waa taageerayna waa misana inay dhacayso waa soo dhawaynayaan waa waqtigii loo qorsheeyay ee loogu talagalay inay dhacayso baan diisaasan aan dareemaya wallahi haddii ka dib dhacdo de kulli waa hawl awal bal arki jiray inay dib u dhacdo waana qabsoomaysa insha Allah waxaanu waxaan u rajaynayaa anigu awal waxaan ahaa taageerayaasha farmaajo laakiin hadda waxaan u guuray khayre waxaan soo dhaweynaynaa khayre inuu noqdo madaxweyne mustaqbalka Soomaaliya magacaygu waa Jiif Aaqil Maxamed Cali Cabdi Sharmaarke sida loo astiyay doorashada 15ka May anigu waxaan arkaa deweyba raagtay in laga horeysiyo baba anigu aan aaminsanahay oo dadku waa tabcaansan yahay dalkuna waa tabcaansan yahay abaara jira wax walba waa jiraan waxaan leeyahay in la dadajiyo baa fiican oo lagaba horeysiyo idinku 15ka May waaba ila durugsan tahay marka hadday dib u dhacdo oo xilligii loo asteeyay ay dib uga dhacdo si aragtayadu hadii ay dib u dhacdo waxaan u arkaa in laba kala dareerayo waxa weeye ay Soomaaliya ay isbeddel weyn dhacayo iyo kala yaac iyo kala orod yaa rajaynaysaa inuu ku soo baxo madaxweynaha dalka ee Soomaaliya war madaxweyne kale ma jiree waxaan ka hadlayaa qabiilka ee ama hawiyaanu nahay ama reer Hebel baan nahay dhammaan dad la oran karo dad la xisaabin karo dad fekerka Soomaaliya ama Soomaaliya mas'uuladdeeda qaadi karana maaha dalku dahal madaxweynuhu leeyahay madaxweynaha maanta kursiga fadhiya qof dhaama oo Soomaaliya lagu aamini karo ma jiro sababtuna waxa weeye waa inaan qabiil ka hadlayn oo qof ka hadlayn oo reer ka hadlayn ee Soomaali ka hadlaayo weeye qofka qura oo maanta la aamini karo oo aanu aamini karno qofka weeye waxa weeye waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
hadii kala dawa la iska kala dareeraya ninkii awrkiisu ma garanaysaa uu ka garba beelo haba la arko. Waatan la leeyahay hawiyaanu nahay kanaanu nahay reer hebel baan nahay, bal ninkuu ka garba beelo haba la arkay anagu qabyaalad ka hadli mayno. Ha, waa ku dhici kartaa, wax badan ma soo jintintay, waan rajeynaya insha allah inay ku dhacdo. Waan rajeynaya insha allah. Marka haddii xilliga loo astiyay dib ay uga dhacdo, see u aragtaa iyada? Wallaahi ilaahay khayr ku dhameeyo, laakiin se waxay fiican tahay inay saaca ku dhacdo. Waan rajeynaya insha allah. Waxaan u rajeynayaa farmaajo, waana sababeynaya. Waxaan u sababeynayaa horta waxa mataqaanaa hadda ninkan afar sano horta afar sano kasta madaxweyne cusub ayna qabsadaa. Waxaan aan u jeclaan lahaa in bal macnaha qof hawl ogaad oo waxaan ka warhaya haddeen hawlo badan oo ninkan u qabta ba jira, waxyaa badan ogyahay ba jira oo ninka imanayaan ogeyn hawl fiicnaad u doonay. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inuu isagu soo baxo oo waa nin macnaha wax badan og, runta wax badanna qabtay. Anigu mataqaanaa qabiilka ku taageeri maayo marxaan baa maxaan ku ama mataqaanaa madaxaan jira ma lihi. Waxaan leeyahay macnaha waxqabadkaas ninkaas uu qabtay iyo hawsha waxa uu ogyahay hogaanimada inta lagu taageeraan lahaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maxaanu badan mar haddaan shacabka aan codka lahayn wax iyagu way iska maxaan ku raadaa meel gaadhiyo aan u garamayno, laakiin ilaahay idinka rajeynayaa aniga haddii meesha musuqmaasuq iyo in dib loo dhigo ay ka jirto weligeed ba dee xilligaas inay dhacdo lagama yaabo. Haddiise ku talagal si nadaama si ixtiraam leh si dacnimo ku jirto loo qorsheeyo xilligaa laynoo sheegay waa ku dhici kartaa. Tataa way iska caddahay, waa iska waxa weeye inaan diyaar loo ahayn inay dhacdo doorasho dalka dhacdo burbur baa la gelayaa. Dayaxidiga uma eka taas. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, yaan jeclahay inuu kusoo baxo madaxweyne hadda dayaxidimo u eka waxa weeye maxamed cabdulaahi farmaajo, baan anigu guul u rajeynayaa. Waa maxamed cali cabdi warbaahinta daljir magaalada baran ee gobolka sanaaci. Mahadsanid maxamed. Shacabka degmada cabudwaaq ayaa loo jeediyay degniin ah in ay furaan wadooyinka dhagxaanta ay ku gooyeen ee hormara guryaha ay degan yihiin. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan leh cabdulaahi jaamac ayaa cabudwaaq ka diyaariyey. Inta badan waxaa dhacda marka aad dhex marayso xaafadaha iyo goobaha ganacsiga qaarkood ee magaalada Cabudwaaq in dhismayaashooda ay hor dhigaan dhagaxaan, taas oo ay ku diidayaan in gaadiidka isticmaalaya wadada uu ku soo dhowaadiyo saqaf laga hormariyo goobta ganacsi oo ay ka rabaan har in ay u noqoto. Waxaana arrintaasi ka dhashay in wadooyinku ay noqdaan cariiri iyo in bilicda magaalada ay wax u dhinto. Haddaba howlgal wadooyinka lagu furayo ayaa shacabka Cabudwaaq loo diray digniin ah in si isxilqaan ah wadooyinka ay ku furaan muddo 2 maalmood gudahooda. Madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada Cabudwaaq maxamed axmed geelle ayaa shacabka Cabudwaaq marka hore uga mahadceshay wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada amniga iyo ka shaqaynta nabadda degmada. Waxaana uu shacabka uu u diray farriin ah in muddo 2 bari ah ay wadooyinka ku furaan. maxamed axmed geelle madaxa arrimaha bulshada maamulka Cabudwaaq ayaa xusay in markii ay dhammaato 2 bari ciidamadu ay bilaabi doonaan howlgal wada furisa. bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa bulsho weynta degmada Cabudwaaq anigoo ah kuna hadlahaya afka maamulka degmada ahna madaxa arrimaha bulshada. magacayguna yahay maxamed axmed geelle. waxaan halkan ku qabanahayaa shir jaraa'id, shirkaasoo aan uga hadlahayo degmada horumarkeeda iyo amnigeeda iyo ma garanaysaa hadii ilaahidmo waxqabadkeedaba. waxaan jecelnahay haddii ilaahay idmo aan wada ogsoonahay in ilaahay subxaanahu watacaala ahaa uu amnigii degmada gacanta ku soo celiyey ciidamada qalabka sida. waxaan ogsoonahay in muddadii 3 toddobaad la soo dhaafay ay degmadu xasiloonayd ka hor shaqaaqooyinkii ka dhacayay degmada. taas ilaahay baa mahadda iska leh. waxaan uga mahad celinahayaa cid walba oo ka qayb qaadatay haddii ay siyaasiyiin tahay iyo haddii bulshada rayidka ay tahay iyo haddii ganacsadaba tahayba cid walba oo ka qayb qaadatay amnigaas soo celintiisa iyo sugustiisaba jazaakumullahu khayr. ilaahay ha ka abaalmariyo ajarkay shaqaysteen xasanaadkiisa allah siiyo. intaa kabacdi waxaan rabaa maadaama aan ahay arrimaha bulshada waxaan jeclahay aan baaq yar u dirahayaa degmada bulshada ku nool
dhaqdhaqaaqyo waxaan wadnaa haddii ilaahay wax looga qabanahayo bilicdii fayodhowrka, waxaan wadnaa ololayaal ah aan ilaahay hadduu idmo aan bilaabayno, oo weliba aan laba beri baaq aan ugu dirayno bulshada ku nool halkan. Qof walba oo waddadiisu xiran tahay ama gurigiisa iyo waddada inta u dhaxaysa dhagaxuun dhigay, in uu laba beri haysto oo uu ka qaado dhagaxaas. Laba beri haddii la gaaro, waxaa bilaabmaysa furis, waddo furis. Dhagaxii loogu yimaado waa la qaadan, waddadii xiranna waa la burburin, oo ay ku jiraan dhismayaal. Haddii waxaan arkaynay waddada dhexdeedii dad saqafyo soo geliyey oo saqafyo ka dhisay, waxaa ugu baaqaynaa marka dadkaasu in ka hor inta annagu aana shaqo qaban ayagu isxilqaan ay ku qabtaan oo waddada furaan. Waxa ayaan daraa oo nasiib darra ah, qof asagu waddadii iska xiray gurigiisina qurux la raba, waddadii loo mari lahaa oo miidkiisa uu kala bixi lahaan xiran tahay, taas waa ayaan daro. Waxaan rabaa marka in bulshadu degmadan ay samayso lahaansho wax la dhaho, oo guri dhulkan iyo gurigan iyo magaaladan ayaga inay leeyihiin ugana xisaabtamaan, oo ay ka waantoobaan qashinka ay ku daadinahayaan hortooda, qashinka ay ku daadinahayaan waddada dhexdeeda, qashinka ay ku gubayaan oo cudurro badan keenahaya guryahooda iyo jambiyadooda ku gubaya, intaasoo dhan inay ka waantoobaan, aruuriyaan meel gaar ah lagu aruuriyo, ciddii ku shaqaalahayd baana qashinkaas wax ka qaban doonta. Sida aan wada ogsoonahay, deegaankan waxaa ka maqan lahaansho. Deegaankan qof walba inta asaga hortiisa ah waajib baa ka saaran. Aakhirna waa la weydiinayaa, adduunkana waa lagula xisaabtamayaa. Waxa weeye, waxaa la rabaa lahaanshuhu ma ahan neefka hortaada ku baqtiyey oo aad garan weyd inaad iska qaadid, lahaansho lama dhihi karo. Lahaanshuhu waxa weeye, kan gurigaaga ku baqtiyeyna waa inaad qaadaa, ku kale oo kaa fogna waa inaad gacan ka geysataa oo aad ku abaabushaa saad gacan uga geysan lahayd. Waxa weeye, maamulku waa 12 qof, 12 qofna haddaysan haysan bulsho la shaqeysa waxba ma qaban karto. Aniga shaqsi ahaan, haddiisan bulshadu aysan igarab taagnayn oo aysan qashinkii iyo wada forestii iyo amnigii iyo bilicdii iyo canshuurihii aysan bulshadu ka shaqeyn, dee cid wax qaban karta ma lahan. Waxa weeye, dowladda dhan oo aad arkaysaan oo ku dhisan waxa weeye intaas oo mashaariic iyo intaasoo horumar iyo intaasoo amni sugaysa, ma ahan keliya madaxweynuhu, ee waa bulshadu waxay qabatay weeye. Madaxweynuhu hadduusan haysan wasiiro la shaqeeya, agaasimiyaal la shaqeeya, bulsho la shaqeysa, haddaysan haysan, waxaan u malaynayaa inta la leeyahay maanta waa la qabtay inaan la qabteen. Waxaa marka rabaa oo bulshada ku baraarujinayaa lahaanshaha waxa la yiraahdo, oo ah in deegaankan u soo jeesato dadka deegaankan degan, nooc walba yihiin, aad ugu soo jeensataan qofka qaldan oo deegaankan aad arkaysaan inuu dhibaato ku wado, inaad si wadajir ah iskaga qabto, ood u istaagtaan inaad si wadajir iskaga qabataan, ood u istaagtaan laamaha amniga inaad wargelisaan qofkii aad aragtaan deegaanka amni darro inuu ku wado, emergency amniga la xiriirsiya. Qofka idinka wax ka qaban kara, deegaanka idinka wax ka bedeli kara, maamulka garab istaaga. Waxaa la rabaa in sida deegaanada aad arkaysaan oo hormaray, waxaa hormariyay dadkiisa. Waxaa la rabaa marka dadkii baan ka harnay, deegaanadii baan ka harnay, inaan deegaanada daba aan gaarno, deegaanada la tartanno, waxaa weeye wadooyinka samaysano, wadooyinka furanno, laamiyaal samaysano, mashaariic fulsano. Waxaa la rabaa marka si guud iyo si gaar ahaaneed annaga waajibkana saarana inaan gudanno, idinka waajibka ina saaranna in aad gudataan. Waxaa weeye marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa bulshada inaan halkan u mariyo salaan iyo bogaadin, waa salaamahaya bulshada. Wuxuuna ku saabsan yahay shirkan jaraa'id in laba beri ka bacdi wixii ka dambeeya deegaankan gacanta lagu fidin doono, loo dhaqaaqi doono, wadooyin loo furi doono, wadooyin la dayactiri doono, nidaamyadaas oo dhan samaynayno, hadhow la iima sheegin maxaa saqafkaygan loo buriyey, maxaa waddadan dhagaxa looga qaaday, haddeertaan hadhow lama dhihi doono.
waxa weeye waxa la rabaa wax walba in la bilaabo iyadoo la og yahay waxa la rabaa dadka bulshada halkan ku nool inay ka shaqeeyaan deegaankan in ay ugu leeyihiin amniga ayuu gacanta ku soo celiyaan horumarka ka shaqeeyaan muxuu aha wadooyinka furtaan mashruucyada baxsadaan wado walba inta degan ay baawurkii marayaa $1 ka qaataan ay dhahan wadadaana ku dhisanayna war isxilqaan aan wadanka ku dhisanno gurigeena aan ku dhisanno magaaladeena aan ku quruxsano aan ku hormarsano intaas baaqiiqa intaas aan idiraya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ayalla abdullahi jamaa radio daljir maatsanid ayaan barnaamijku waa xulashada daljir qaybihiisa dhexe ayaan ku gudajirnaa odayaasha deegaanka diirshe ayaa ka cabanaya biyo la'aan iyadoona maamulka deegaankaasi ay ku eedeeyeen in uu deegaanka gaar u qaybiyo booyadaha biyaha waxa ayna sheegeen in lala soo gaaro maadaama ceelkii degmada lahayd uu jabay maxamed laki ayay u warameen aad baa maantaa imanayaa xaliga abdullahi shiray yusuf waxaan aan in oday waayeel oo haddii dadkaas odayaasha waaweyn oo xirada leh kulba noqday waxaanu ka cabanaynaa haraad abaar jiilaal aada noo saamaysay oonku ugu madax yahay waxaanu ka cabanaynaa cabasha ballaaran ka soo jeedinaynaa maamulka isku siwar oo deegaanka timisha hoos tago oo biyihii ugu dambeeyey oo hadda gargaarka la qaybinayo oo deegaankan aan anagu magaaladan joogno bal xoolahaan joogay haba iska dhinkee dadka raada baqtee ceel beel ahaan jiray ceelka 3 bilood ka jabnaa hadalkay oo jeedkiisu haddaana weydiisaynta wey dhabor waa meel waxay tahay doodi ah oo biyaha iskaleh ma garanays biyaha la siiyey tiirshoo matoorka ka jabay oo ceel riigalaayo riigii ka jabana loo diiday waayahay ujeedada ugu weyn waa maamulka degmada oo ka cabanaysaan maxay tahay sababtood uga cabanaysaan haddii adiga meel madax lagaaga dhigo ay farax badan leedahay beelaha ugu badbadan oo ugu culus oo degmada ka mid ah amase cid kasta oo degmada xaq u leh in wax loo qaybiyo cid walbii waxa ay mudantahay la siiyo baa adiga mas-uuliyaddaad haysaa markaa waajibkeedu yahay haraad baanu doqtara biyaha la qaybinayaa horena wax nooma siin jirin dhow yar waxaan daanaa inaan maamulka leeti ka goosanaayo tuulada iskeeda isu maamusha noqonaa haddana siisanka noo diiday waxaan ku cabanaynaa marka ugu horreeya oon nahaya oo siyaadaha oo dowladda adeer gabana oo buleen oo tulaysugu hayo iyo hayadaha maxalliga iyo kuwa dowladaaba uga cabanaynaa iyo rabbigiina abuuray degmadana waa cambaaraynaynaa dhibaato weyn baa ka dhacda dalka jilaal baa ka dhacay haraad baa ka dhacay biyaha la keenay biyihii magaalada guddoomiyaha qaybsha guddoomiyuhuna ama faraxa ku dhow ha noqoto ama ciday waxay si gaaray waxay isugu daaweysanayaan ha ahaatee annaga wax nagama soo gaarin booyad baa ahaat idinka odayaasha deegaankaas timirshaatiin maamulka ma la hadasheen oo arrimahan biyo la-aanta idin haysa ma kala hadasheen magaaladii haddiise biyo la keenay ma dad gaara loo qaybiyey mise tulo dhan biyo lama siin fuusanna lama siin de in deegaanka aan joogno miyi iyo magaalo hal birmiil oo biyaana lama siin xagee la geeyey marka biyihii yaa waxaa la geeyey karkaar garkaas inta degmada ay ka kooban tahay uur caleedu ka mid ah biyihii oo haddee bannaay oo biyihii la keenayo haddee 80% 20% la qaysiyo 80% lacag ahaan in lagu qaato la rabo sii adigu dhibo bal si wax loo dhibo sidii wax u kala hagaagsan jiray adigu waan ilaahay ka baqay waa garan ka dhan madaxayga waxaa la yidhaahdaa maxamuud jire waaye maxamuud maxaa daljir oo la soo xiriirtay waxaan la soo xiriiray hadda ninkii odaga ahayo kula hadlayo waa joogay kii hore waa joogay ninka hore baanna walaalnaay hadda hadalka furay ma garan hadda cabashadu waa qayla dhalaabi waa raad baa jira guddiga magaaladaanu nahay anigu guddoomiyihii baan ahay sidoo kale waa guddoomiye kuxigeenkii kula hadlaya hadda waxaanu rabnaa haddii gargaar bidaaladnimo iyo mid islaanimo jiro ummaddaas raad bay ulahanaysaa wixii aan addimadooda ku carari karin raadna lalama cararo caruur yaryaraha iyo shaqooyinkii xooli iyo biyihii iyo
الدادر قارن بخوف أكتر هذا أنت كذا بادر هذا وعر رأيه هدي من الله ويا معقول متى إن بيلا يدين صوادو أذكر نعيسان عبشرين ما يا أنا دجمدو دجمدو غرنا واقصى من رأي هدي أنا واقصى من رأي وسيل لوشة جيد مال بيلا يجي مال الله هو سيء يورا دجمدو واقصى من أدو فرسما العقيد إيه فرسما غويس هو حفوب بحرائي حقاك نافضاه بنتلان أيه وچه أيه حالد أدق وحانا ير دريال كددك نافضاه أي كهلان دولدودا كولان أقون سويدار سيا كون السابسنا حير كنافضاه أدونك أيه قرو وكدعي سيدا وربحنا مرتاسكو السابسن ونوغا دياريي وريها يقع عبد الحكيم حسين حسن كلن كان اها اقون اسويدارسي كسبتن خير كنافدا ادونكا اي سوماليا سخدي 2018 ايا لو قبتي قار كميدا ددك نافدا وحانا قيب كا هيدا سيف ذا تشيلدرن غدوميه هادلدا نافدا بنتلان علي عبدي ادن ايا اوغو هورين فافاهين كبخيه كلنكا اي وخيابها او دارن يحي حقوق ددك نافدا عالميغه انغ لين كو دراي وقت دو ايا وخ لا اسكو ويدين دونا ددك غروباي سو قيبين دونا Soomaali waqti dhow baa lagu daray waa ogtihiin ee 2018 marka isagaasayna wixii balinagayna kaga din waxaan isla fiirin karaa isla fiirayna waa activity-yadan yar yar ay qabtaan inaga isef ee isla qabano oo mar dalad ay la qabato marka waxaan raayna dadku ay ka soo baxaan iyagu wixii wax ka soo baxaan oo waxa ay waxaasa lagu dhaqaaqi karaa la yiraahdo adanaaba inagu buugaagaha iyo wixii ku qorqoran iyo waa dhaylsana laakiin in marti la raaco weeye marka aad baa u mahadsantihiin insha Allah maanta inuu wada joogeyna insha Allah ilaayo gelinka dambe intaan ku gaari karo insha Allah marka soo dhawaada assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh agaasimaha waaxda nugulka wasaaradda haweenka Puntland Safiye Jaamac Geere oo ka qayb galaysay kulanka ayaa sheegtay in kala bar dadku ay naafay yihiin iyadu oo sabab u sameysay in dadka kala bar oo bar waa naafo runta marka la idin sheego qofka naafa kaliya waxaan u naqaana qofka gacanta la ama lugta la ama isha la ama dhagaha ma naafa inta suuta qalbigana waan ka dhan naafa ligay dadka qaar ba qalbiga naafka sababtay tahay qofka binaaanka markuu asagoo dhan complicate u yahay oo wixii u baahnaa ama noloshiisa uu waayo waa naafo dadka waaweyn oo waa naafo ama waxba qabsan karin qofkii marka naafadu ma aha kaliya nin inta midda inta loo maleynayo kaliya ma wax badan baan ka hadalnay hadaan wasaaradda haweenka nahay anagoo kaashanayna dalada waxa weeye Soomaalideenu dadka walaalahooda oo naafada ah oo baahiyaha gaarka leh lama danayo xuquuq bay leeyihiin xuquuq bay ku leeyihiin xuquuq islaanimo ay ku leeyihiin xuquuq wadaninimo oo maxamed isku wadan ay yihiin bay ku leeyihiin marka wax dareeyelaya iyo wax daneenaya midna ma jiro halkaas qofku markuu marayo kiina fadaha markuu damco waa lagu qoslayaa waa la dhaafayaa waxyaabahaas oo kale waxa ilaahay xaggiisa kuma fiicna waxaan ka rajaynaynaa dowladeena xuquuqda naafada inay meel saarto dadka baahiyaha gaarka qaba waxaan ka baka codsanaynaa ama ka rajaynaynaa dowladda Puntland inay meel saarto xuquuqdooda inay meel saarto dadweynaha waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa walaalaha iyo dadka naafada ah oo walaalahooda inay meel saaraan xuquuqdooda baan ka codsanaynaa waxbarasho ma haystaan caafimaad ma haystaan daryeel ma haystaan tixgelin ma haystaan kii wax bartay isagoo naafa ah ama indhala ama dhagala ama maxay ahayd naafa ka ah adimada kii soo barta looma ogola shaqo inuu wax ka shaqeeyo xuquuqda wuxuu ku u lahaa looma ogola waa laga inkiraa xafiis haddii loogu yimaado nin naafa iyo mid kale socda hadday iskugu yimaadaan oo shaqo u yimaadaan wuxuu ku leeyahay waxa lagu yiraahdaa kii lugaha laabaan wuxuu weynay ordna iska raal aho xaq maan sidaas xuquuq bay leeyihiin xuquuq baan leenahay aniga naafadan ku jira qof weyn baan
xuquuq baanu leenahay, xuquuq bay leeyihiin, taasa ku darineen. Waxaan ka codsanaynaa dadka naafada ah xaqa ay leeyihiin in la marsiiyo. Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye, weli waxaa adeegyadii ay u baahnaayeen aan helin dadka naafada ah, waxaana ka mid ah caqabadaha haysta shaqo la'aan, waxbarashada oo aan sidii la rabay ahayn, iyo midda ugu daran oo ah in goobaha ganacsiga, xafiisyada dowladda, shirkadaha iyo laamiyada wadooyinka aan laga fikirin in dadka naafada ah ay u baahan doonaan. Cabdixakiin Xuseen Xasan Diljir, Garowe. Mahadsanid Cabdixakiin. Xarunta Al-Huda oo ah meel lagu xanaaneeyo caruurta aqoonta ayaa maamulka gacanta ku haya aqoontaasi ayaa muxsiniinta ka codsaday in ay aqoonta u dhisaan dhulkooda. Haddaba maamulka gacanta ku haya ayaa la hadlay Diljir. Waxaa sidoo kale iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah caruurta goobtan lagu xanaaneeyo oo lagu baro diinta Islaamka. Yar ka muuqato waxa weeye waa aqoontii Al-Huda ee magaalada Boosa ku dhaqna weeyaan ku xareysna wax lagu barayay. Marka maanta waxaan la wadaagayno kaga faa'iideysanaynaa ciidda in aan dadka la wadaagno u soo gudbino waxa weeyaan halkan taaganahay waa xaruntii waxa weeye gabdhaha muxsinaadka u bixiyeen dhismuhu ka socday. Dhismahan oo kaawad u jeedaan ardaydu waa arday ilaa 100 ilaa 90 u dhaxaysa weeye waa arday da'yar ka muuqata waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga la baray weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan macna waxa weeye luqadda Soomaaliga ku hadlaya waxaanu waxa weeye u soo gudbinaynaa khayrkaasi ugu qayb qaadan lahayn dadka aqoonta yaryarka waxa weeye sida xarunta lagu dhameystiray la waxa dhismaheeda waxa weeyaan dadka wanaaga ka shaqeeyay sugeysa waxa weeyaan mana dhismaha waxa weeye aad ka balaan dhulka balaaran masaajidkii iyo waxa weeye guriyaha ku cibaadaysan lahayn guriyaha saaxan lahayn iyo ceelkii intaba waxa weeye waynu sugayaa dhismuhu waxa weeye deyrkii yaraa bilowday waxa weeyaan marka waxaan rabnaa sidaan u dhameystiray lahayn gacmaha isku qabsan lahayn gacmo wada jirba wax ku qabtaan inaan idin soo gudbino insha Allah ta'ala dhismuhu uu bilowday uu socdaa waxa weeye dhameystirkeedina waxa weeyaan dadka muxsiniinta baa laga rabaa meel kasta ay joogaan dadka muqaalka arka in la sii faafiyo waxa weeyaan intan waxa weeyaan saaka halkan u soo booqnay inta weeyaan insha Allah ta'ala soo degdeg baan leenahay waxa weeye ardayda aqoonta ee da'yarta waxa weeye boosaaso waxa weeye muddo dhowr iyo toban sano macna waxa weeye ku dhaqan yihiin waxa weeye dad badan oo macallimiin way ka baxeen waxa weeye ka aflahay waxa weeyaan marka magaalada maadaama magaalada cimilo kulul tahay dadkii muxsinaadka waxa weeye gabadha muxsinaad oo khayr Allah siiyay miisaanka xasanadka Allah u saaray ayaa dhulka waxa weeye u bixiyay dhismahan qayb ka yihiin waxa weeyaan de waxa laynaga raba waxa weeyaan gacmaha isqabsano waxa weeye muxsiniinta waxa weeyaan u soo bandhigayna inay ka soo faa'iideystaan waxa weeye khayrka waxa weeyaan u soo gudbinayno waxa weeye dhismaha inaga soo qayb qaataan waxa weeye ardayda yaryarka waxa weeye lagu rabeenayo lagu tarbiyeenayo waxa weeye gacmo wada jirba wax ku qabtaan Ilaahay baan macnaa waxa weeye dadka muxsiniinta waxa weeye ajirkooga siinaya suu Ilaahay noo sheegay subhanahu wa ta'ala marka waxa weeye waxaan doonayna walaalayaal muqaalkaana dadkii khayrka qaba inay sii faafiyaan waxa weeyaan lambarada waan idiin soo gudbinaynaa meesha lagala soo xiriirayo waxa weeye ardaydaasi waxa weeye magaalada Boosa ku dhaqan in sidii looga soo saari lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh xarunta lagu dhameystiri lahaa waxa weeye dhismaheedu waa bilow waxa weeye meel wax uma yaalin dadka muslimiintaba waxa weeye la rabaa inay u dhisaan kullukum raacikum oo kullukum mas'uulun can raciyati dhammaantay waxa weeye mas-uuliyad baa yaa inaga saaran nebiguna wuxuu yihi waxa weeye ana wakaafil yatiimka haatayn waxa weeye ninka qofka agoonka kafaala qaada iyo anigu macna waxa weeye jannada saasin daris ku nahay buuri macna waxa weeyaan marka ardayda yararka waxa rabnaa waxa weeyaan insha Allah ta'ala sida ugu dhaqsaha badan leh waxa weeyaan inaa ugu soo jawaabno u gurmano u kacno waxa weeye waa dadkii mustaqbalka soo kacay way dad da'yar ka muuqata weeyaan waxa weeyaan intii magaalada lagu sii deyn lahaa waxay mustaqbalka dhiman lahaa inoo kitaabka Ilaahay ku rabeyna waxa weeyaan hoygiina macna waxa weeye u sameyna waxa weeye dadkii waxa weeye ina bedeli lahaa weeyaan saasana waxa weeye inuu ku baaqayna dadka muslimiinta meel kasta oo jaan gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed gaar ahaan reer Boosaaso macna ayaa hawshaasi u taala maadaama iyagu macna ku dhex dhaqan yihiin mas-uuliyadda macna waxa weeye inay qaataan ayaan macna si degdeg u soo jawaaban baan jecel lahaa insha Allah ta'ala Allah idin barakeeyo waa ardayda da'yarta macnaha quruxda badan ka soo muuqato haddaan macnaha la rabeyno halka laga sii wadin waxa weeye gadaal bay u noqonayaan insha Allah ta'ala saasaan idin ku baaqaynaa waxa weeye intaasan idin soo gudbinaynay waxa weeyaan reboson dhammaantood way ka wada warhayaan xarunta meeshay ku taalo iyo ardaydaasi macna waxa weeye meeshay ku dhaqan tahay marka soo degdeg baan leenahay insha Allah ta'ala macalinka ku soo dhaweynaya kelmadaha siinaya intaa kadib walaalayaal saa u jeedaan caruurta yatiimta iyo danyarta ah Ilaahay fadligiisi dad muxsiniin baa ugu iibiyay halkan iyo dhulkan hadda waxay ku jiraan guri waqaf ah run ahaantii aad iyo aad u ciriir u ah xilli waxaa lagu jiraa xagaa ah kuleela ah meeshii waxaa weeye aad bay u ciriiri tahay waxaa weeye waa dad kalaamka Ilaahay barta waa dadka sunnada Nabiga barta
maadaama halka ay u iibiyeen gabdhaha muxsinaadka ajir Allah ka siiyay ismihii baan laga doonayaa walaalyaal inaan ka qayb qaadano ismihii hadana waxa waa bilaaw asaaskii baa hadheer bilaaw ah walaalyaal waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan waayo fadli weeye hantida iyo maalka qofku Ilaahay doonaa ugu siiya waxa way waxaan ugu qeyr badan qofka ka faa'iideysta fadliga iyo maalka waxa way ku darsado fi sabiilillah marka waxa kamid ah xaruntan iyo meeshan hadda ilmaha loo dhisaayo masajid ba kamid ah madaris quraan ba kamid ah rasuulkana wuxuu yiri man bana baytan lillahi bana allah lahu fi aljannati aw kama qala alayhi salam qofka ilaahi darti u dhisa bayt ilaahi wuxuu u dhisaa jannada guri marka aan ka waxa way daar quraan ba kamid ah masajid weeye daar quraan weeye waa meeshii jiifan lahayn ilmaha marka walaalayaal waxa way waxa ku dardaarmaya in aan ka qayb qaadano dadka walaalahay dibada jira kuwa waxa way dawladda kuwa waxa way dawladda xilal ka haya dadka muslimka mujtamaa intiisa kala duwan waa in aan ka qayb qaadana teed kale waxaan u duceynaynaa dadkii hore oo ka qayb qaatay dhismaha iyo iibinta halkan iibinta dhulkan waan u duceynaynaa dadka hadda doonaya in ay ka qayb qaataan waan u duceynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa dambigooda in ilaahay inuu dhaaf allahumma aghfir lahum allahumma arhamhum اللهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم يا رب العالمين الهي ودن بيداف الهي مالكود وبركاي الهي هانتيدود وبركاي الهي اولاد باراي اوديق الهي دينتود وبركاي ilaahay kitaabkooda gacanta midigta allo ka sii ilaahay sakaratul mautka allo u fududay ilaahay fitinka adduunyada dhacay allo ka qabo ilaahay fitnada socota allo ka badbaadi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar sallallahu alayhi wasallam macallinka insha Allahu ta'ala Allah khayr Allah siya waxaan ka daba geynaya hal kelmad waxa weeyaan waad u jeedaan dhagax baan lagu deeyray waxa weeyaan waxa gal ciid ba galaysa sibir ba galaya ninkii waxa weey dhagax keenaya ninkii sibir keenaya ninkii waxa weeyaan liiska keenaya intaba maftuux weeyaan lambaradana aad kala soo xireysaan way in soo gudbinayna insha Allahu ta'ala marka nin walba wixii mashii kaga beegan ha ka soo qayb qaato xarunta inaanu ka cinna ma rabna sida ugu dhaqsaa ba insha Allahu ta'ala maamulka waxa weeyaan ku wareejin wa bugcadi ardaydaas loo iibiyay gabdhaha muxsiniinta ah baa iibiyay oo wadanka dibadiisa joogo qaarna dalkiisa wadanka joogo marka qeyr waxa weeye insha Allah hadda dhulkii waa wareegsan deerkaas ilaa dhismaha wareegsan aad arkisan waxa dhisay oo soo wareejiyay qeyr Allah siiye waa reer Australia weeye oo isku jiro gabdhaha muxsinaad ah reer Australia ah qaar soo muslimay oo ajnabi ah soo muslimay iyo kuwa Soomaali ah iyo qeyr Allah siiye Sheikh Ciise oo ehel masjid ah oo de umada halka jirta ninka ragad gacanta ku haya oo diinta u haya qeyr Allah siiye waxa weeye Allah ka badbaadiyo cadawga iyo gaalada oolaadana Allah uga badbaadiyo reer Australia iska leh dhulka hadda derbiga inta saa wareejisan oo ay ka dhiman tahay inta yar marka insha Allah dadka muslimiinta waxaan jecelnahay inay ka qayb qaataan ceelki sidoo kale weeye ceelki halkaas weeye lacagta lagu qodayo oo hadda qoray nimanka noo qoreen ceelki kaliya weeye 16,000 iyo 300 iyo samti lacag ah weeye marka insha Allah kuwa kalena waa deeyo suu wadadka sheegay weeye nin dhagaxi keeno nin sibirka keeno de ninkasta qeyrkiisa waxa uu aqri waxa weeye meeshii laga soo hagaagayo weeye waxa weeye qofka wuxuu horbarsadun buu aqri leeyahay wax badan u yeelamo masanto ku jiro waxa uu faa'iideynaysa male laakiin wuxuu horbarsadun buu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh arrahmaan arrahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wa la udwaana illa 'alal dhaalimiin ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuuluhu amma ba'd waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta meel walba joogaan waxaan ka codsanaynaa in dhulkiina loo gaday oo aan hadir arki doono aan tagi doono inaan noo dhistaan halkan aan joogno sidoo kale waa meesha wax ku barano salaadaha ku tukano sidoo kale waa meesha aan jiifsanahay habeenkii sidoo kale duruusta iyo casharada aan ku qaadanaa marka dadka muslimiinta meel walba joogaa waxaan ka codsanaynaa dhulka inaan noo dhistaan oo aan garab qabato haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka wariyahayaga Cabdishakuur Sanigaagaab ayaa garow ka diyaariyay mahadsanid ku soo dhawaada dhageystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkii imaanaysa magaalada Garoowe waxaan idin soo jeedin doonaa anigoo Cabdishakuur Muhiidin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC
aynu ku bilowne kiiska burka ah ayaa magaalada Garoowe la kala siisanaya $33 kiiska sonkorta ayaa la kala siisanaya magaalada Garoowe $32 kiiska bariiska ayaa Garoowe la kala siisanaya $28 kartoonka biyaha ayaa Garoowe la kala siisanaya $4 kartoonka kaloonka ayaa Garoowe la kala siisanaya $32 kartoonka sharabka toosti ayaa Garoowe la kala siisanaya $2 iyo bar daasada caanaha ayaa Garoowe la kala siisanaya $14 kartoonka baastada ayaa Garoowe la kala siisanaya $8 hadii aan eegno dhanka qudaartana kiilada basasha ayaa Garoowe la kala siisanaya $1 kiilada yaanyada ayaa Garoowe la kala siisanaya $0.7 kiilada baradhada ayaa Garoowe la kala siisanaya $0.6 hadii aan eegno dhanka shidaalka tanaga basinka ayaa Garoowe la kala siisanaya $22 tanaga naftada ayaa Garoowe la kala siisanaya $19 hadii aan eegno geela heerkiisa koobaad ayaa Garoowe la kala siisanaya $800 heerkiisa labaad ayaa la kala siisanaya $500 heerkiisa saddexaad ayaa Garoowe la kala siisanaya $300 ariga heerkiisa koobaad ayaa Garoowe la kala siisanaya $900 heerkiisa labaad ayaa la kala siisanaya $60 ilaa $70 heerkiisa saddexaad ayaa la kala siisanaya $35 ilaa $50 dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garoowe. Waxaan idin soo jeedinayaa anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur. Iyada ayaa guud ahaan u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo si toos ah idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladan Bashiira ayaa idinla socodsiinay. Waad ku mahadsan tihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisahan, waxaan ku dhaafiyaa heestaasi dhegihiina kusoo maqanay Nabadiino. DJ Rockets is the best video production giant today. Subscribe. See the devil and all the cotton tagging. The hair more kadaya had the gather. The summon caro nachtaria. So much in the beer, good again. See the devil and all the cotton tagging. The hair more kadaya had the gather. The summon caro nachtaria. So much in the beer, good again. Hala ruuxi la daaba ka fikira dankayga i dhowra wixii daa halkeeda dhameeya sabtiid ragu dani dabsha noolna hala ruuxi la daaba ka fikira dankayga i dhowra wixii daa halkeeda dhameeya sabtiid ragu dani dabsha daya dibtay dareema igu taqaw hagida daaba imadi wachaayil intansiya diriyo hatsay deema niga dibtay dareema igu taqaw hagida daaba imadi wachaayil intansiya diriyo hatsay deema DJ Rockets is the best video production giant today. Subscribe. I'm not dead enough to hold him on his side. You know the one that held the car. You didn't gain Kilgala did myself. So I did the way he said this is I've got dead enough to hold him on his side. Dahno do wanna how daqaqa kinder gain khalqala dizaysa samati damay sidisaysa dadna lo sharuhu dabeya igu darta huma iga darta qalbi daya naftayda dayisa samati id kundan dabeyle dadna lo sharuhu qalbi day naftay dadayisa sabtiid kun dan dawda bihile DJ Rockets is the best video production giant today. Subscribe